hay-adda samafalka ee Samsam Foundation oo kaashanaysa Banka Horumarinta Islaamka ayaa deegaanka hoos yimaada gobolada Hawd iyo Gabeel ay ka hirgelisay barkada biyood oo casri ah kuwaas oo ku shaqeyn doona tamarta cadceedda. Mas'uuliyiinta hay-adda Samsam Foundation iyo waliba wafdi ka socda Banka Horumarinta Islaamka ayaa booqday deegaanada laga hirgeliyay baraaga biyoodkaasi. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliland, barasaabka gobolka Hawd, maayirka degmada Saylabari, madax dhaqameed mas'uuliyiin ka socotay hay-adda Samsam iyo saraakiisha matalayay Banka Horumarinta Islaamka ayaa ka qayb galay munaasabad lagu furayay baraagtan biyaha ee laga hirgeliyay deegaanka Saylaha. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay aasaasaha hay-adda Samsam Foundation, Shacayb Cabdulatiif Sheikh Bashiir, waxaana uu yidhi: runtii waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaan daah furno ceelka baraagtii saddexaad ee bankigu uu ka hirgeliyo Soomaalilan. Shalay laba baraag ayuu soo daah furay, maantana baraagan iyo baraag kale ayaan daafuri doonaa hadduu aal yiraaho. Runtii waa mashaariic aada muhiim u ah oo aan rajaynayo ummadda inay wax weyn u tari doonto hadduu aal yiraaho. Waad la socotaan, dalkeena biyola'aan badan ayaa mashaakila badan ummadda baday. Biyola'aantaas oo runtii dhibka ugu weyn oo dalka ka jira hadda ah. Sidaa darteed waxaan leeyahay ceelal badan oo laga qodo dalka laga hirgeliyo ama la dayactiro, baraakyo oo noocan oo kale ah oo la sameeyo, ama dhaaman waaweyn oo laga hagaajiyo ama laga hirgeliyo dalka, waxay wax weyn ka tari doonaan biyola'aanta ka jiro dalka. Waxaa iyaguna munaasabadaas hadalla ka soo jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliland, mas'uuliyiinta iyo madaxda deegaanka Saylabari, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan: waxaynu halkan isku nimideenu xarig ka jarno barkad biyood Islamic Development Bank uu sameeyey ama banka maarata horumarinta Islaamka uu sameeyey degmada Sayla. Macnaha biyuhu waxa weeye dee waa noloshi oo biyuhu waxa weeye waa daruuri bay noqonayaan maarata nolosha. Maamulka gobolka iyo kan degmadaba iyo dadweynaha oo isku duuban ba Sayla waxaanu maarata anagu fariintan farayna waxa weeye in la sameeyo gudida daryeelka iyo maarta ilaalinta barkadaasi. Waxa kale oo mahadnaqaynaa mashruucan cidda fulisay oo maarta Samsam Foundation iyo Islamic Development Bank abdu maasayeen. Waxa weeyaan maanta barkad ma arkaa anigu, waa haro, waa 33 meters, waa 300 meter, waa harade, maaha barkad. Hara inagu filan laabba lagubada, haddana imika beeb ku xidhnay laabba lagubada weyna waraabinaysa. Alxamdulillah, aad baan ugu mahadsan tahay hay-adda Samsam Foundation iyo Islamic Bank oo inoo qabtay waxqabadkan, waana ku soo dhoweynaynaa. Hay-addan banka Islaamiga ah, hore horumarinta banka Islaamku hore ayay tacaawan u galtay degmadani waqti dhibaato ah oo abaar ah oo jilaal ah oo nacdiga keeneen ummad badan gaadhay, makhluuq badan gaadhay, ilaahay agtiisa way ka helayaan. Ugu dambeyntiina sarkaalku hadlayay afka banka horumarinta Islaamka iyo hay-adda samafalka ee Samsam Foundation ku boogaadiyey inay sidii ugu habboonayd wax ula qabatay bulshada deegaanadaasi. Sidoo kale deegaanka Xarxadeed oo ka tirsan degmada Alleybade ee gobolka Gabeel ayaa isna ka mid ah deegaanada hay-adda samafalka ee Samsam Foundation ka hirgelisay mashaariicdan baraagaha biyaha ee ku shaqeynaya tamarta cadceedda. Hay-adda Samsam Foundation ayaa ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka hawlgala Soomaaliland kuwooda ugu waxqabadka badan. Maxamed Yuusuf Bakayle, Royal TV, Hargeysa.